assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daabanaysaan, waxaad ku soo dhabaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo xilligan oo kale aad ka daawataan kana dhagaysataan warbaahinta City. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii uu rabbi qadiro, kulanka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo siyaabooyin kala duwan uga soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan weli ka qaybgelin kulamadaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo amaro dul dhigay dhammaan dadka maanduuriyaha soo geliya gudaha gobolkan Shabeellada Dhexe. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa oo aad ku daawan doontaan haddii uu rabbi qadaro. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqonaya oo aad daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo Kismaayo kulamo kula qaatay hay-ado caalami ah madaxa ka socota, ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan waan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oon barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xilkii ka qaaday wasiirkii amniga. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan idinkugu soo baahin doonaa barnaamijka intaynu ku gudi jirno wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee kulanka markaasi waa xilkii laga qaaday oo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa daawadayaal, meel walba aad joogtaanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa saaxiibkay Maxamuud Cali Cumar Daacad. Waxaynu ku bilaabaynaa shirka wadatashiga qaranka ee ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu furmay maalintii Isniinta ahayd oo aynu kasoo gudubnay 22-ka bishan aynu ku gudi jirno ee Maarso sannada 2021. Waxaa ka qayb galay ilaa iyo 3 maamul goboleed oo uu ku jiro maamulka gobolka Banaadir. Galmudug Axmed Cabdi Kaare ee Qoorqoor ayaa ku matalaya Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga qayb galaya, halka maamulka gobolka Banaadirna uu kaga qayb galayo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka waxaa qayb ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligan muranka badan uu ka taagan yahay iyo guud ahaanba amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulanka shir guddoominayay. Maalintii koowaad ee Isniinta waa uu soo idlaaday, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyoni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyoni Center maanta oo Isniina 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeedadiisu ahayd siyaabo qaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay. Marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman, intii kale hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho waadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo
dhamaaday waxana lagaga hadlayay waxaan la yiraahdaa ice break in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadago ajendaha oo ah ayidida heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo shirku wuu sii socon doonaa wuu furmay maanta waa just only waa furitaan wuu sii socon doonaa waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ayaan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha allahu tacaala haddii ilaahay ka dhigo berito si shirku halkaa inooga sii socdo dalkanina uu aado doorasho arrimihii inaga qabyad ahaana ay inoo dhammaystirmaan qof walibana state-kiisa aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato intaasaa maanta halkan ka dhacday sababtaanu idiin brief garanayna idinku yeernayna waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhowr su-aalood waa idin siin karaa cabdulqaadir waqti badan ma haysano saxaafaduna way badan tahay ajendaha mad akhrin baan umalaynayaa ajendaha okay ajendaha waan idinla wadaagi doonaa waana ilaa xalay waxaan rajaynayaa in la sheergareynayay yes aan dhameeyo waxaa ku qornaa qaybta hore waa waxaan la yidhaahdo trust building iyo ice breaking luqadda qalaad waxa weeye in laysu soo dhawaado oo laysalool xaadho oo la wada hadlo inta aan shir weynaha iyo hoolka la tegin qaybtii koowaad ajendaha dhammaatay maanta walaal suurtagalba maaha madaxweynuhu ilaa saaka halkaad joogteen madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo halku saaka 8 yimi ayuu hadda shirkii kusoo gabagabeeyey idina waa ogtihiin inana waa ognahay shacabka soomaaliyeedna waa ogyihiin gogoshii madaxweynuhu fidiyey waa fidsan tahay afisyoni center bay taallaa madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhammi heshiiskii waynu haysanaa labadii heshiisba waynu haysanaa wax inaga qabyaahi ma jiraan waxaan rabnaa un in aan firimbiga siiniga yeedhano si aan doorasho waadno madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan timbarada in dalkii doorasho aaday waxaan rajaynayaa in shirku inoo sii socon doono shirku ma baaqanin maya shirku wuu socdaa isla wararka shirka intaynu ka bixin maalintii labaad sidaasi oo kale 23-ka bishan aynu ku guda jirno ayuu ahaa maalintiisii labaad ayuu galay markuu soo hadlaaday kadib waxaa warbaahinta sidaasi oo kale uga warbixiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya hase yeeshee waxaa uga dubanaa maalintii koowaad waxaa ka qayb galay guddiga farsamada ee markaasi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble magaalada baydhabo heshiiskii ay ku soo gaareen iyo sidoo kale shirarkii kala dubanaa ee ay magaalada caasimada ee muqdisho ku qaateen ayay kaga warbixiyeen oo warbixinno ayaa looga dhagaystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo shabelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo maamulka gobolka banaadir ayaa bogaadiyey dadaalada ay guddigaasi wadeen oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka sidaasi oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madani maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa bogaadiyey guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee iyaga ka shaqeynaya sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay islamarkaana ay ka qayb galaan dhamma basaamileyda siyaasadeed ee dalka markii uu kulankaas soo idaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cusmaan abuukar dube oo ah guddoomiyaha guddigaasi waxaana uu ka warbixiyey kulamada ay la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka laguna xalinayo arrimaha doorashooyinka dalka waxay u soo bandhigeen warbixin ku aadan heshiiskii doorashada ee magaalada baydhabo ay ku gaareen xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir iyo dowladda dhexe ee soomaaliya baydhabo ay ku kulmeen 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2021. bismillaahi raxmaan raxiim waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay afisyoni center taliska ciidanka cirka afisyoni oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayay waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada waxaa joogay guddoomiyaha gobolka banaadir runtii shirku wuxuu u socday shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu u socday maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima
oo danta dalka iyo danta ummada waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weyn ee maanta taalay miiska waxay ahayd waxaa warbixin laga dhagaystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhagaystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska waxaana sameeyeen hadal jeedin aad u fiican oo ay soo dhaweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo ayadida shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 si wacanbu galabta uu soo gebagaboobay oo aad u fiican jawi qurux badan uu sii soconayaa waana la sii ambaqaadayaa. Nasiib darro weli waxaan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dani iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qaybgeli doonaan doodaha socda. Berito shirka uu sii soconayaa arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka. Waana la sii ambaqaadayaa shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inuu Berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo, marka shirka qaybihiisan uu soconayaa shirku shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaaro. Aad iyo aad baan bahda saxaafadan u salaamayaa. Maalintiisii saddexaad ayuu galay waxaana ay markaasi ahayd maalin iyadu arbaco ah oo 24-ka bisha ay ku beegneed. Waxaa looga hadlay arrimo dhowra weli intaasi oo dhan kama aysan qayb gelin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababaha ay shirka uga maqan yihiin. Wasiirka faafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey waxyaabaha shirkaasi looga hadlay waxaana uu ka digay faragelin shisheeye oo uu sheegay inay dalka ku socoto. Dhanka kale waxa uu ka hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo sida ay iyagu u wajahayaan halka la doonayo in xilligan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaanu joognaa Afisyoni Center. waxaa socda shirkii golaha wadatashiga qaranka oo ka socda xarunta ciidanka cirka Afisyoni. saaka waa maanta waa maalin khamiisa. waxaa shirku galay maalintii afraad oo sidaa la wada socotaan shirku wuxuu soo bilaabmay Isniin, Talaadana uu socday, Arbaco shalahaydna uu socday, maanta oo Khamiis ahaydna shirkii madaxda wadatashiga qaranka uu socdaa. shirka waxaa gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. waxaa qayb ka ah oo shirka fadhiya Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. waxaa kaloo jooga guddidii farsamada ee arrimaha siyaasadda, waxaa kaloo jooga guddidii amniga ee ka shaqeynaysa amniga doorashada. shirka waxaa jooga bahdi warbaahinta, looma kala maqna shirka sidii aad la wada socoteen. weli waxaan ka soo qayb gelin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdilaahi Dani iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. shirku maanta wuxuu galay maalintii afraad, ajendihiisuna wuxuu ahaa shir albaabada u xidhan yihiin oo ay madaxdu kaga wada hadleen sababta ay uga soo qaybgeli waayeen labada madaxweyne ee kale shirka maalintii afraad halkan ka socda. ajendaha shirku maanta wuxuu ahaa arrintaas. aad bay madaxdu arrintaa u lafagureen, dhinacyo badanna uga eegeen. markii la isla rogrogay aad loo qiimeeyey xaaladda si shirku u soo gebagaboobo oo natiijadiisu loo gaaro. waxaa lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo sababaha ay labada madaxweyne ay u maqan yihiin. shirkan oo saaka waqti hore bilaabmay, weliba waxaa cajiib ahayd madaxweynuhu inuu ugu soo horreeyey saaka oo 7:00 subaxnimo uu shirka yimi, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay madaxda dowladda federaalka in shirkani naajaxo guuleysto iyadoo loo hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey 16-kii Febraayo si doorasho loo aado dalkan ay uga dhacdo doorasho hufan oo nabada oo xasiloon. shirka kadib hadda oo waqtiga aynu maraynaa ay tahay 4:00 galabnimo,
waxaa la isla gartay inay muhiim tahay markii la helay maxsuulka caqabadaha ay u iman waayeen labada madaxweyne. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyey in ergo uu diro labada madaxweyne, ergadaasoo ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu u diray saddex madaxweyne oo uu hoggaaminayo, saddexda madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe, Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo Cabdixasiis Lafta Gareen. Saddexda madaxweyne waxaa erga ahaan loogu diray inay la soo hadlaan oo ay la soo kulmaan oo ay hoos u soo ogaadaan sababaha ay shirka afarta maalmood soconaya ay uga maqan yihiin, si loo hirgeliyo hannaankii doorashada ee lagu heshiiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay tawfiiq ku soo dhammaato oo ay ka soo qayb galaan shirka si dalkani u doorasho u qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan xukuumad ahaan rabnaa in ay nala wadaagaan oo nala qaataan samirka iyo dulqaadka. Samirku waa sadka siyaasiga, samirku waa waxa lagu guuleysto, dulqaadku waa waxa keena nabadda iyo xasiloonida. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay muujiyeen adkaysi, dulqaad iyo samir intii shirku socday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa sidaasoo kale in iyaguna dulqaad, deganaan iyo samir muujiyaan, oo aanay odhanin maxaa intaas oo dhan loo sugayaa ee hore loogu socon waayey. Waxaan rabnaa doorasho fiican oo qurux badan oo nabada oo xasiloon inay noo qabsanto. Ma rabno in aynu ka tagno hal state, ma rabno inaynu ka tagno hal muwaadin oo aynu qancin karo. Waxaa socota isqancintii, sidaa darteed waxaa inoo rajaynayaa dhammaantiin guul iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna wuu sii socon doonaa sidii horeba u socday, ilaa iyo inta aynu ka soo saarayno natiijada rasmiga ah in lagu ayido, lagu hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee labada gole ansixiyeen iyo heshiiskii ka dambeeyey baydhabo ee guddida farsamada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wararka ku aadan shirka inta aynu ka bixin, waxaa jira waanwaan uu sameeyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu diray guddi ka kooban madaxweyneyaal maamul goboleedyo oo iyagu uu u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo uu sheegay in looga baahan yahay inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan waxa uu yahay shir looga hadlayo oo weliba looga arrinsanayo xaaladii ugu dambeeyey ee doorasho ee dalka, islamarkaana ay ka qayb galayaan gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ilaa iyo hadda war ka soo baxay ma jiro. Marka laga reebo Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in shirkaasi aan lagu casuumin, hase yeeshee beesha caalamka oo ay ka mid tahay dowladda Mareykanka ayaa iyaga warqado markaasi ay soo saareen, waxa ay kaga dalbadeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, inay shirkaasi ka qayb galaan isla markaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaas oo kale xubnaha beesha caalamka ama beesha lixaad loo yaqaano iyagu qayb ka ah, mar walba oo khilaaf uu yimaado in ay markaasi dhexdhexaadiyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilalka haya iyo kuwa kale aanan xilalka haynin ee xildoonka, inay iyagu kala dhexgalaan. Beesha caalamku warar kala duwan ayay ka soo saaraysay arrimahaasi ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dowladaha kale ee garabka siiya dowladda Soomaaliya, sida dowladda Norway oo iyaguna war ka soo saaray oo sheegtay in madaxda Soomaaliyeed ay la kulmi doonaan cabaaqib xumo haddii aysan ka heshiin arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay, waxaana ay sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowlad madax bannaan islamarkaana arrimaha doorashooyinkeeda iyaga ay ka tashanayso in markaasi lagu tilmaamo dowlad sida aan madax bannaanayn oo kale. Arrimaha doorashada ayaan intaasi kaga gudbaya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa amro ka soo saaray xilliyada markaasi ay soo dhowiyeen roobka in wadooyinka ciid lagu tuuro, oo weliba shacabka uu sheegay in arrintaasi ka digtoonaadaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyri Makraan ayaa sheegay inay muhiim tahay qaadashada tallaabooyinka ay soo saaraan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gebi ahaanba
maamulka degmada Jowhar. Waxaa warbixinta neegaya Maxamuud Cali Cumar Daacad. maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amarka kala duwan dul dhigay shacabka ku dhaqan afarta xaafadood ee degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Miire Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in shacabka lagu digayo in carruur ay ku sameeyaan wadooyinka mara xaafadaha magaalada, taasoo sabab u keeni karta in biyo fadhiistaan, taasoo sabab u noqon karta in magaalada ay noqoto mid buux dhaafiyaan biyuhu, shacabkuna ay waayaan meel ay maraan. barnaamijka in ka jiro dhibaatooyinka ka jiro xaafadaha dhexdeeda ama gudaha magaalada ka jiro, waxaa laydinka rabaa haddii aad aragtiin ama haddii ay culeysyadaasoo kalento meelo laysku haysto ay jiraan, inaad warbixinteeda aad soo gaarsiisiin maamulka, hadduu ilaahay yidhaahdana maamulka xaafaddaasoo kalento, kolley ilaa taqaaniina laga yaabo gudoomiyaasha waaxaha inay wax ka qabtaan aan ku shaqaynayna, haddii waxay ka qaban waayaanna annaga ayaa wax ka qabahayno. Waa run, haddii qofku uu maarata asiga uu wax meesha ku xayiro, meesha waxaa ku xayiran eeriidaas oo dhan biyahaas way urayaan, wasaqaa ka dhalaysa, jeermisaa ka dhalahayo, eeriyada oo dhan bay saameyhayaan. Ma ahayn asiga dhibaatada uu gurigiisa keliya uu ka difaaco, bacal gurigiisa xataa naftiisa jeermiska ayuu wax ka qaato waayaa, markaasaa biyihii meesha ku celiya. Laakiin waxay ku fiican yihiin biyahu inay dhaafaan xaafadda, ay meelaha bannaanka ay u socdaan ay aadaan. waxaa laalaya wixii dhibaatada ka jiro xaafadaha gudahoodana, hadduu ilaah yidhaahdo waa ka shaqayn doonaa idinkuna. waxaa laydinka rabaa dad soo jeedo ee inay xaafadooda ama deegaankooda uu wanaagsanaada rabo, inaad ahaatiin aada soo gaarsiisiin gudoomiyaasha waaxaha ama maamulka maaragtay sidoo kale doono taliyaha saldhigga, intaba maaragtay waa laga wada shaqeeya wixii dhib ah oo berita bulshada dhibaato ku naqan doono in laga wada shaqeeya laga go'o. Jowhar oo ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka ayaa xilligan waxaa ka socda dadaallo ay shacabku wadaan, taas oo ay u gaashaamanayaan in guryaha biyugu galaan. In ka badan maamulka degmada ayaa tiro dhowr jeer ah sheegay in wadooyinka laga dhaafo waxyaabaha dhibaatada ku ah shacabka, taas oo shacabkuna ay ka dhaga furaysteen. hadalka gudoomiyaha Axmed Miire Makaraan ayaa ku soo aadaya xilli aysan waxba ka qabanin amro ay soo saareen maamulka degmada iyo kan gobolkaba. Maxamuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Jowhar. aad u mahadsantahay Daacad. Todobaadkan aynu ka soo gudubnay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga dowlad goboleedkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waddanka Kenya. Janan waxa uu sheegay in wadahadallo ay u socdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana garwadeen ay ka ahaayeen odayaal markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka socday, iyo sidoo kale wax garad isagu dhankiisa ka socday. xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa wadahadallada jiran uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Bilad Xaabuh ee gobolka Gedo, halkaas oo tiro dhowr jeer uu isagu weerar kala duwan ku soo qaaday. Janan marka uu halkaas yimid waxa uu jeediyey kelmado isaga oo markaasi tilmaamay in ay diyaar u yihiin dhisidda dowlad goboleed Jubbaland oo loo dhan yahay, islamarkaana gebi ahaanba dagaaladii ka socday deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaanna gobolka Gedo ee isaga maleeshiyaad uu hogaaminayay iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu istaagay, xilligan wixii ka dambeeyay shacabka ay ku naaloon doonaan nabad. inta badan uu jiraan cadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan kusoo hadlay, allah barakeeyo, waa u mahadcelinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ugu horeyso iyo shacabka soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan gudaha soomaaliya ku nool oo wanaaga iyo samaanta jecel. waxaan rabaa inaan rabada xaawo iyo dhammaan wadda soomaaliyeed ugu sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkeena soomaaliyeed oo saddex arrimood isugu darmatay oo ilaahay laga mahad galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadano wax kasta oo qaraara oo aan qaadan karin, aan u laqno wax kasta oo aan ku faraxsanayn, aan isku gelin, aan qaadan inaan ku faraxsanaano si shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta u faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqato.
بإذن الله تعالى وحرب أنا إذن حقيقي ما مغلي دولتان ما نعرف دولتان ما نبيع دولتان إن شاء الله قلادي دول كان جل في جل شيء أو ده حسي دول ده فدرال كأ ودول دولت كتب بلان فيل كسوان سوي حرمي وارد مال وحنا أوصل لك أنا جودا أمد الصومالي بأوه اللي نقدر هان أمد دول تبكينا أوه اللي سوتوا الصومالي دب بيسان دب بدن قرنه يبغى بتجري هذا عادي إن دوردي شنو إذا هذا من أردنا أو كل وقادة أو أباهن إن لو أنا جيلي يهرب كذا ليش كذا ومدي سومالي أنت بدن إن بدن أو ولا حد ذلك أو شريك السعودية غير كيسين إن إذا عادي إن قفنا قف سوتنا جلي وعند أسلم مرت أنا شخصيا غير أن أنت ومدي سومالي أو السياسة أو وعي جلنا ولا أنا كذا وحنا قادنا إن شاء الرحمن شعب كيو وشعب نغلت جورهنا قبل تنظر تكون وشعب جبلان وحنا قادنا دولنا جبلان عن لون خلاف سنة خلاف سنة ووزير كي هري وزارة أمن جدول جبلة كي جبلان حل كي لقى قاضي أنت أسكتب وح ومركز أسس سفري مجلد عاصمة ده مقدشو أو إسقاط هذا وكوس جيني هاي دولة فدرال كسومالية ayaa wada hadalladaasi uu la galay isla markaana lagu dhameeyay dhamaan khilaaf isaga maleeshiyaad uu hoggaaminayay iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa military ee ku sugan bilad xaawo ee muddo ka dhaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu ku sugan yahay waxaan markaasii la rajaynayaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Muqdisho waxa uu heshiis kula saxiixday hay'adda maalgashiga ee markaasii loo yaqaan IFC oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ah isla markaana ka shaqeeya arrimaha deyn caafinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan meel wanaagsan ay marayso arrimaha deyn caafinta waxaana uu sheegay in hay'adan iyo kuwo kale oo dhowr ah ay Soomaaliya ka caawiyeen sidii ay iyagu qayb uga noqon lahaayeen wadamada ka caafiya deymaha mar warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu hadalladan jeediyay waxaan doonayaa inaan soo gaarsiiyo warkan oo ah in maanta aan la saaxanay heshiis hay'adda IFC leedahay World Bank ka tirsan World Bank wuxuu ka kooban yahay dhowr hay'adood ama laamood laanta maanta aan la saaxnay heshiiska waa laanta maalgashiga ku shaqada leh iyo la shaqeynta ganacsatada wadanku markuu dego ayay soo galaan dabeytana ganacsatada ayay la fadhiistaan iyo cid alla idii doonaysa wadanka inay maal geliso ayay la fadhiistaan dabeytana maal bay keenaan ganacsataduna maal kale keenaan cidii ku mashruucba la wada sameeyaa dabeytana mashruucaas oo isagu iswadaya ayaa laga wada shaqeeyaa waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid ah isgaarsiinta ama wadooyin ha noqoto ama telefoon iyo telecommunication kale ha noqoto ayaa ka mid ah electricityga ka mid ah laydhka iyo arrimahaas loo dhaliya ka mid ah dams biyaha qabta in la sameeyo waxa dhow laga dhaliyo quwad laga dhaliyo ayaa ka mid ah waxyaalo badan bay oo saas ayay qabtaan maanta ayaan kala saaxnay markaa heshiiskii waxay ka shaqeyn doonaan marka beri laga bilaabo sidii ganacsatada ay ula falgeli lahaayeen iyo habkii iyo guidelineskii iyo nidaamkii lagu falgeli lahaa ayay ka shaqeynayaan berita marka la bilaabo hadii la yidhaahdo waxaan ku tali jirnaa waxa weeyaan iyaga iyo ganacsatadeena aan aadka u salaamayay inaan isku keenno inay dalkan maalgelinintiisa ka shaqeeyaan ayaan isku daynaano noo qorsheysan marka Soomaaliya diyaar garooba dalkan dhismihiisa laga qayb galayaa international community-na ka qayb galayaan waxaad ogtihiin oo kale hay'adda kale ee insurance-ka samaysa ama taaminaadka waxay la oranayay samaysa iyaduna qaybta ka ah banka adduunka mayga la yidhaa iyadana waa la samaysanay agreement kan oo kale wala saaxanay heshiiskan oo kale iyaguna marka dadka maalgelin ay yimaadaan ayay iyaguna inshuur gareeyaan ilaahay baa wax inshuur gareeyay
ayaguna damaanad qaadan damaanad qaadan marka waxaan u maleynayaa maanta cycle kaasan soo yaan soo xignay qabiil dambe ayaan isla soo garnay saaxiibyal gudaan intaas ayaan jecelan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasada anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinay dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Maxamuud Daacad inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisii xiga todobaadka xiga waxaan idin kaga tagayaa isma dhaafno.